السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعلي السلام دمان أصحابتي إذا قالقة أصحابتي أنا قالقة سيتهين وفي عنتهين من نبت قبتين إلهي إذا كيس وإذا رجينا من رب أدونك تجوكتان خير إيه فرحات لسور دواذة ويلكم ويلكم كسور دواذة جنالك إيه ما موانو إيه مركلة دمانتي وإذا السلامة وبرنامجي عافيماتك إيه مركلة إن شاء الله وإذا رجلين عافيمات ايه سود دواده وخير يفرح على سود دواده برشا وناكسن هدا سبتهين اما انا وعسبتين عده ولا لا استبيبان ربا ان الله الله اما جعل نفقوين كاستبيبك سود دواده خير الله يسي برنامج والبه دي لقى حد لما الله دمين كرو هدنا قيب كلو ربا قيب كرو ربا ما شاء الله دبيبك وح فرق بدون واي مركا الله يدي لقرب قلو وبحي لورابين عليري اما وبحان لورابين من نورو marka nuurkii aan daba soconaaye nuur allah keeno amuurtana khayr allah ka dhigo soo dhawaada welcome welcome insha allah si fiican ii dhegaysta inta jecel isnafaqeynta isdabiibka isdaryeelka kulligiin soo dhawaada soo dhawaada soo dhawaada barnaamij walba haddaa dhegaysatid waxun baa ka faa'iideysaa allah usoo dhiibo wax khayr leh oo laga faa'iido marka waxaan rabaa insha allah walaalaha xag aan fadhiyo aniga igu xiran barnaamijyada ku xiran inaad dhegaysataan barnaamijyada qaybtuu noqdaba allah kaaga sahlo wax qeyr leh oo ka faa'iidid waa tala bixin iyo dhiirigelin caafimaad haddaa ku cusubtahay kusoo dhawow haddaa saaxiibadii hore tahayna insha allah anigana wax qeyr leh kugu adeego allah ii soo dhiibo marka waxaan rabaa dabiibka gudihiisa inaan wax idinka fahamsiiyo insha allah dabiibka horta waa wax darfa badan waana wax badan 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 dadka waxa yar ay ugu baxdo ama aan wax badan inay fahmaan aanan rabino insha allah ogaada dabiibku waa wax badan aqoon kororsi waa aqoon kororsina waa durdur durdurkuna markuu socdo xisaab ma leh marka hal liter iyo laba liter iyo lama dhihi karo waa intaasoo gallon of water lama xisaabi karo wax badan waa فكرته فهمتها فإذا أنت فهمتها نمعذي إيه نفقتي فهمتها كالسوني دي إيه دي رجلنتي وحي لسوق رحين لها فهمتها أدقوها سعة الشاكدة قيب والبه مركا لغا الشاكي ناوي وحامدة إني أذيك نكو أنفعيسو مركا بوغي قلن سوى دويسة ساسان كوضا ميل والبودة دونكا كجوكتت وحي لشاكي إن شاء الله سابح وغا فهمتو dhammaantiin dhammaantiin dhammaanteen dhammaanteen qof walbay anfaceysaa insha allah ama channelkan joog ama channel kale joog ama meeshan joog ama meel kaleba joog adiga meel kastoo tagto bal inaa faa'iideysato isku day allahana kuu sahlo wax faa'iide leh marka barnaamijyadeena kala rabaa inaan galno dhowaan dabiibka inaa xoogaa ka fahantidna way iska fiican tahay aniga inta lee kama daadiheeyo si privatean waa lay ballansadaa marka sheekadaasna waa sheeko ka baxsan youtube-kii hoosha idin wado marka inta haddu ilaahay yiraahdo waxaan rabaa inaa wixii fahantid ilaahay idinkiisa aa qorato aa faa'iidid waxaan rabaa inaan dhaho waa maadsantihiin walaalaha inta badan ii soo qoro commonka waa kaa faa'iiday ama waa faa'iiday ama ilaahay idinkiisa waxaan bilaabo maamo inaan faa'iidaysto qasab maayno qofka ani la iga faa'iidaysto meel walba ka faa'iidayso ilaahay idinkiisana wax faa'iido leh insha allah allah faraqa kuu gasho marka khayr allah idin siiyo nafaqo la qorto oo la barto kaliix maaha faa'iidada qalbigoo la dejisto xafiskoo la badiyo inuu calm la noqdo relax la noqdo la isdejiyo ibni aadanooda waxba ku eedin wax walba ilaahay baa haayo marka inaa ilaahay aqoonsato inaa tartiibtaada wax u raadido marka insha allah sabra safraasad kiisa helaa la yiri dabiibka waxa u daran horta qofku nabar ku dhegan yahay nabar xanuun qofku ku dhegan yahay dabcan xoogaa nerfis waa noqonaa marka qofkii tartiibtiisa iswaraabinayo insha allah wax waa fahmi doonaa marka insha allah waxaa la yiri hantiye macaa waa midaa hooy lagaa dhihin aqoon adi aa taqaano wax aa fahantay cidna hooy kaama dhihi karto waayo anytime aa lasoo kala baxee wixii aa taqaanay oo baratay ood qoratay ood raadsatay waa cuni doontaa insha allah meel meeshaani waxaal adduunye la yiraahdo ama xaal adduunye aan dhexeen wax walba waxaa loo raadinaa xal
dadka ila soo xiriiray waxaa laga yaabaa inay dhahaan maamo indhahaygii baa isbedelay, baarka indhaha iga biibay, maaragtay eyelashka ama indhaha haadkooda yaryarka ahaa iga yaraaday, maqaarkaygii baa isbedelay, ilkahaygii baa isbedelay, ciridkaygaa isbedelay, carabkaygiibaa isbedelay, dhadhanka afkaygaa isbedelay. Amiin, su-aalaha dadka qaarkood ku taagan waa lama soo koobi karo. Haddana waxaa aragnaa dad badan oo su-aalaha yaryar oo kale iska sahlado, iska qaraafo, iska socdo, iyo dad dhahay no, saan ma ahaan jirine, waa ogahay inaad da igu soo korodhay, laakiin dad igu facoho weli nuuraayaan arkaahe maxaa jiro ya. Marka isku roonaa layidhi ma ruqato, isku roonaada insha allah dhaldhalaalka iyo nuurka iyo waa kuu joogi doonaan ama waa kuu raagi doonaan insha allah, ama cimri degdeg oo degdega ma arkaysid. Marka dabiibka meelo badan uu ka wataa daraf, isnaashnaashkaas hadday noqoto insha allah, iyo is-ogaanshadaas, hadday tahay iskuul kooliska guud oo caafimaadkaada aad kululinaysid ama aad si qaasa uga warqabaysid insha allah. Laakiin adigana mid ku talagal, inta sano oo jirtid waa intii sano oo soo gubtay energigaagii, caafimaadkaagii aa soo gubtay. Marka inta sano oo soo socoto inaa wadid waa caafimaadka, hal maalin ma ahaanayo. Haddii nasiibkaaga intaa 2 isbuuc iyo bil aad nafaqada si fiican u qaadatid hadday kaa muuqato, waa adiga iyo nasiibkaagii soo jirkaaga u shaqeeyo. Laakiin ha isdhihin maaragtay 2 maraan wax cuncunay hayahe caawihe. 365 waaye sanadkii, 365 maalmood adigu horta weli daacad ma noqotay. Cunto Soomaali intaa ka tagtay, oo sokor ka tagtay, oo subag ka tagtay, oo maraq digaag ka tagtay, bariisii baasta ka tagtay, oo noocyada loo sameeyo cunto Soomaali ka tagtay, cunto wacan oo wanaagsan oo qadale quraacle cashale dawo wanaagsan misku duduwata oo hal mar taarget ma samaysatay ilaahay idinkiisa 365 maalmood inaad wadada ku taagnaato, adigu horta daacad muu noqotay weli? Adigoon daacad u noqonin oo hurdadaadu saxsanayn oo socodkaagi jimicsigaaga saxsanayn oo cuntadaadu saxsanayn oo biyahaagu saxsanayn shaaxaagii maraqaagi caanahaaga intaba ayna wada saxsanayn ayaad rabtaa inaad tiri hayahe say waxu jiraan 2 maraan suuqi tagay, qudaaraan soo qaatay, qaarkood intay kugu kor dhaceen fridgeka markay xumaadeen qashinka lagu daray waa isnaqaanaya. Amurta qeyr allah ka dhigo, daacadnimadaas horta bal meel soo saar yaahe. Haddaad dabiibkaaga daacad u tahay oo 365 maalmood aad geed soo saartay oo aad ka leexleexanayn inaad sii kordhido oo nafaqada aad sii kordhido oo sii kordhido oo sii kordhido maahane aynan kala dhaceynin, aa layska rabaa inaa isku xulataa lagaa rabaa, wax qurux badan insha allah inaa isku doonataa lagaa rabaa, qada iyo quraac iyo casho inaa ka dhigatidaa lagaa rabaa, noocyo kala duduwan inaad qaadato ood weliba quraacdii u qaadato, ood qadadii u qaadato, cashadii u qaadata insha allah lagaa rabaa. Hayahe isku roon muruqata halkaasay ka timid, isku shiidataya, iska fiiqsataya, kakabataya yaa, calaanjistaya, ruugtaya, qaramsataya, fiiqsataya, adaa lagaa rabaa kheyraadkaas. Marka kheyr allah idin siiyo markay noqoto dabiibka, taladiisana waa muhiim. Tala waa tii ilaahay. 1. Waanooyinka quseeya soo dhiigcelinta, quseeya soo tabarcelinta, quseeya ugxaan kobcinta, quseeya quruxdaadii, hanaankaagii, kalsoonidaadii, jadwalkaagii saxaayay, waxaasoo dhan waa loo baahan yahay. Haddaad tiraa laakiin warka dhageysa ma, waanada dhageysa ma, informationka dhageysa ma, talada wax kala dhex bixi ma, maxaa laguu qaban karaa he? Inaad dabiib ma tihid, waxba laguuma qaban karo. Dabiibka waa wax qofka kasoo go-o. Hadduu kaasoo go-ane, xaggee joogtaa, xaalkaaga dhaqaale waa see, seed wax u haysataa, maxaa gada kartaa, cuntooyinka qaar daday dhibaan, maxaa ku dhibo, horta bal isa soo warayso. Ama inta iiga xirnaaw, ama meelo kale iiga xirnaaw, ama si private ii rab, si allaale sida aniga ii rabtaba ii rabe, ama cid kale oo dabiibka ka shaqeysaba ku xirnoobe, horta bal adiga heblaaye hebelay iswarayso. Sidoo kale raggane ma la dhihin cuntooyinka ragga ma qaataan, rag iyo dumarba way wada qaataan. Qofka runtii waxa inta badan ay dadku sameeyaan markay bukoodaan ay cararaan,
markay bukoodaan wax doonaan, adigoona bukoonin oo jaw jaw oo caafimaad qaba ayaa waxaa la rabaa insha allah inaad wax badsi doonatid, nafaqeyn iyo iskuul koolisi inaad bilowdo. Marka insha allah ilaahay idii fududee, allah noo fududee dhammaanteen. Dhiiggaas waa muhiim, nafaqada dhiiggaaga la taalo waa muhiim, kaasaana daa gabar tahay. Hormoonkaaga wuxuu isbedelaa oo qurux badnaadaa oo isjuusteeyaa, waxaana aad kobcin kartaa marka nafaqo ee dhiiggaaga raacdo. Marka dhiiggaagiiba haddaynan saxsanayn, maxaa qaldan marka? Ma blood pressure kiya, ma blood sugar kiya, ma cholesterol kiya, ma cillad kale infection bacteria dhiigga la taala, ma wax caloosha la yaala? Iswareyso horta, bal xaalkaagu waasi. Haddaad dusha uga soo dhacdo, anigu waxaan ma helo, ama caado saxan ma haysto, qaybta hoose iska wareyso, xaalkaagu waasi. Meeqa sana jirtaa? Weligaa nafaqadaadu intee ahayd? Ilaa hadda maxaad cuntaa, maxaad cabtaa? Iswareyso. Laakiin adigoo wareysigaagiiba aan rabin inaad ogaatid, haddaad dusha uga soo dhacdo ka hor, ani ugxaan ma helo, ugxaanta reason u heli weyse, waxna way la fariisataa. Hadda fiiri, dadka inta badan Soomaaliya jooga waxay dhahaan anagu nafaqooyinkaa ma helno. Haddii lasoo ururiyo nafaqooyinka Soomaaliya laga helane, gabdhuhu way aamusaan. Laba mid marka, inaad ka caajisay ood caajislay tahay oodan laba beri isku xigta nafaqo aadan qaadan karin, iyo in amarka Ilaahay dhaqaalaha ku reebay ood dhaqaalihii ahaan aad gadaweysay nafaqadii. Mala waa la rabaa, waa nafaqo, waa lacag. Koolkooliska ukunta waxay rabtaa cuntooyin wacan oo wanaagsan, waa lacag. Wixii ayagoo fresha keen, isku goos gooso, sameeyo qado wanaagsan ka dhig, shaaxiyo wanaagsan karso, caanaha qudaar ku darso, nafaqo ku darso, cab, caafimaadkaada guudka warqab. Is wadwadkaas qarashow rabaa, midda kale waqtiyow rabaa, midda kale insha allah tabar iyo energyow rabaa. Waxaan waa inaad jeclaato dabiibka, haddayna adig kaasoo go-in. Ani waxaan arkay dad aad u fara badan ee diida inay nafaqada isku aqooshaan. Adaa lagaa rabaa inaa xirfada la timaadido wixi isku aqoolatid. Haddayna wixi aadan isku aqoolanayni yaa ku aqoolaa. Xilligan gabar weyn haddaad tahay, ilaa weyna waaxide, maaha xilliga hooyadaa ku wadwada, maaha, waa xilligaad adiga iswadwado. Marka channelkan waxaa usoo gasheen qofkii nala fariisto, nala jooga, kheyr allah ku siiyo, inaad dhiirigelin caafimaad ka heshid, inaad saaxiibtinimo ka heshid, inaad sheekooyinkan oo kale ka heshid. Kheyr allah ha siiyo qofkiisi boodo, nala fariisto, noo duceeyo, dadka faa'iideysto, dadka ma aragta dadka kalena la jecel khayrka u duceynayo. Intaasba waa wehel walaal. Aniga marka waa soo geli karaa, wixii roon waa idii faahfaahi karaa, saani wuxuu roon, saani wuxuu roon, waa idii dhihi karaa. Laakiin adigii insha allah haddaadan doonanin oodan wixii karsanin oodan wixii jarjaranin oo adigii isisii wadwadin oo xataa nafaqooyinkaa qaadanaysa aadan qorin, dan cidna wax kuuma wadi karta. Wax walba waxay rabaan wadwad, haddaadan wadwadin meel dheer ma gaarayso. Midda kale waxaa jirto dad badan oo inoo saaxiiba oo ana qaar aan la shaqeeyo, qaarna aana la shaqeynin, laakiin ila soo xiriireen ama iiga hadleen sidii marxaladooda tahay. Dhakhtar aan u tagay oo hee wuu ibuubsaday, haye wuxuu igu yiri ugxaantaadi way dhammaatay, wuxuu igu yiri hormoonkaaga wuu xumaaday, dhakhtarka kuuma sheegaayo badarkan, cuntadan doono ku dhihimaa, mid dhif oo Ilaahay kaaga soo qaada maahane, cuntadina hal iyo laba maaha, waa thousands thousands, let's say millions, maba la soo koobi karaba. Caawa haddaan ku dhaho cunto waxtar laan soo kooba beenaan kuu sheegay. Waxaa laga yaabaa 5,000 oo cunto kala nooca inaa haayo, ama 10,000 inaa haayo, ama ka badan inaan aqaano. It's too much. Marka inaa tartiib u baratid unbaad ku dhex geli kartaa. Midda kale way kaa dhammaatay waxa lagu leeyahay, sorry kuma bari karawaa, I don't have time. Amaanta oo dhan cunto walba waxtarkeedii waatana hoo lagugu dhaho mahay. So warkii waa lagu soo afjara, waxa lagu leeyahay kaa dhammaatay, just saa u aamustido oo u maaratay niyad jabtido meel iskaga fariisatid, because cidu kuma bari karto. Adigii buug iyo qalin inaa qaadato inaa isbarto way kugu adag tahay. Adigii hadday kugu adag tahay inaa qiyaasteedii iyo nooceedii iyo micnaheedii iyo sida loo cabay sida loo cuno, hadday adiga kugu adag tahay, then yaa ku bari karo.
يو تينك انا اخترت 8 دقيقة بس وقت كوهاي انو بدر كان كاغا شاكينا اي وحانتا وحا كوبعيو نو اخترك وقت كوما هايو نكست قف كلا سو جلا او حانتي و ما ها داي او حانتي او حانتا دا ودا ما تمنى كوبعي كرت مانا بدر كرت اورديغتك وايو انت لو لي عبيتان كان شيدو ان وحاس كسميسو اس ورابي اس ودوت ان معرتي قلبي قدجي وقت داروا nobody have time for you it وقتك هو هاي سمجرتو adigii yaaba diidanba meeqo qof aa ila soo xiriirto inay nafaqada fahantana ay ku adag tahay waraabka laguu sheegaa cunto keligeed ma aha qalbigaaga deji waa habbi noqo farax ilaahay bari insha allahu khayr niyeyso wax khayr leh ummadana u ducee inta adi ducaysanaysa walaashaa kalena u ducee انت عادي اس ورابيني سيد ولا شاكلاني الهي انو اوكاسي ان اس ورابي سي ادوحي مركا ورابك اللغو شيغا واكل سوني دي رالا هذا واكل سوني دي وفرحات دي ودي رجلنتي وهقاقي نلاشا وصبركي حتى اوغو حلياد اس ديغا تمجوكتد حلياد قاركود اسم ديغا كرتد مركا وقتيغا كو هيلينا اي دقا كو هيلينا يصو maybe okay waa break waa qaado karta xataa hal sano break iska qaado laakiin waqtigaagiyo albaabi isu soo xirxiraa camal eh ina isdhigato in aday ku taala sometimes waxaa dhici karta gabar afartanka cagacagaysa in lagu yiraahdo waxaan faa'iido male waxaan iska daa cuncunaysid hay markaa konta noqotid ma bilaabay haddana isdabiibkii isnafaqeynti I don't think so waxaa laga yaabaa gabar sodon iyo xoogaa inay caajiso يا انت عاجزي دوش الله غما سو دخي كرو اورا ربا روبان ربا هو كلا وا اوركا وا هلي ادو الهي كو تلا غلو بوزيتيف بريجننسي نه ميل مبا جيرتبا عاده اه هشد او كقبيستيد او خان وعانو الهي كا سو سارو بشاس الهي كو غنتو دك اورا با هيستابا سمبل شاكدا وا اسرع ديبا ساسا كو هلي كرتا لبا وي غودهيدا بوزيتيف ان تهي ان كلا وا لو اوغا كرا حدي اذن هيسنين دين هايس حمينين لكن كيف فكر وقتك قاليغا ايه صعدة وقت قاليها صعدة اظنك هو صعدة سو هايس ديغانين 24 hours افرلاتك الساعة نفقد هذا بدل فكرة هذا ان شاء الله بدل فرحد هذا بدل فرحد ماها افك احيان كده وخلبك احيان كده خلبك كفرح waxyaabo badan oo list dheer ah jira oo dadka dib u dhac ku sameeyay oo tahay insha Allah in la iska dhaafo gabar walba inay iska dhaafto nin walba inuu iska dhaafo ilaahay bari qalbiga nadiifi caloosha nadiifi dhiigga nadiifi nafta diyaari waxa u rabtaba dadka guurka isku diyaarina ila soo xiriiro kalsooni dhiirigelin next time ay guursadaan ama koobay koob ay guursadaan ila soo xiriiro sometimes waxyaabaha qaarkood ee ku dhacay calafka burburay calafka burburay waa calaf waana burburi karaa saa u hesho u burburi karaa laakiin taxadir waa xanaaqa inuu wax burburaana ma rabo waa caytama inay burburaana ma rabo dood iyo eedan fura wax inaan burburaana ma rabo aqli ma waa ogtihiin qaarkiin laga yaabo inaan tala bixintaas idisiyo tala waati ilaahay oo dhiirigelinta maaragta guurka cid rabta male qof karaahiye ah qof dib badan seelo ugu jeclaana dhibleyaaba tahay soo waa inaad garawsataa haye tiraada hood iskaga tagtaa haye qof oo waxba qabsanayn maxaa u qabsoon soomaaliya tir waxaa sugtaa waa ku sugan sheekada caafimaadka da idin kugu soo noqday dhiirigelinta dabiib iyo dadaal maxaad cuntaa ood weliba on time cuntaa dawooyinka la qaadana xataa waxtarkooda waxaa la helaa markii xilli go'aan lagu qaato insha allah lagama dhargi karo hooshaan waa hool soconaysa oo soconaysa oo soconaysa oo soconaysa runta laga sheegahay runta qabso habeenkaad dhafarta subaxi madaxa ku kala dhacsan maalinta baahata ciladaha jirkaada ku dhacaadina maalintaas ku dhicin hata mar kale kugu dhacaan biyahaaga dayar yihiin cuntadaaduna qaldantahay caloosha ku istaagto ama gaasa kugu kaco ama saxarada ku istaagto kaadida ku hurto adiga dhan siba u tabcaansanta haye mid kale wax waan diidiida iyo nafaqaan rabaa isma gasho waxaase waxaas ma fano ma jecli hadda ka horaa kula labooda suura.com maxaa ku qabsoomaa markaa suuroonaysid
think so. waxaan wax fiican ma lagu sheegay. Haa, xanuun hadoona jirin oo allergy intuu ku wada kaco adiga dhan wada gadgaduudani, then alxamdulillah cun hadaadan garanaynin, bal tartiibtaada dhadhami naftu. I don't know why u baqanaysaa waxyaabaha qaarkood ma taqaanid. markii koowaad ood cuntid ama cabtid waay qaraar yar iyo ur yar iyo cagaar iyo waxbay leedahay sibaad wejiga uma maroojina, because aqoon uma lihid nafaqada ay sheygu xambaarsan yahay. sheygan hadduu nafaqo leeyahay, lacagtaada ka bixi uhur. wuxu uu xambaarsan yahayna waa dhaldhalaalkaaga, waa quruxdaada. laakiin haddaad kor uga soo dhacdi ka war maqaar jawjawaa raba, kor wada dhalaalayaa raba, timo dahabiyoo saa u kala daadanaa raba. ee timaha waa inaad gelisaa wax nafaqo leh. timuhu nafaqay rabtaa, afkaa laga qaataa, korkaa la marsadaa, maqaarka waxa loo cabo afkaa laga qaataa, waa cunto wacan wanaagsan, korkaa laga marsadaa. dusha ugama soo dhici kartid dhaldhalaalkaan rabaa, jawjawdaan rabaa. hadday kalehe waa warra meehe, war lee wadaahe. marka adiga isxisaabi see waxu rabtaa. gabdho xoogaa kuuskuusana ii maado cayilan, waxay dhaa maamo iscateenaa rabaa. nafaqadii loo tilmaamo caatadana ma aadan halkaan soo taagin. waa riixi waay maamoana wixii ay soo dirta dhan meeshii ii tuuran yihiin. daawooyinki wixii waa soo gatay, nafaqooyinka xataa frijka waa soo buuxi, frijka lee soo sawiraa, mana la taabanayo. cidiyaa waxay karsatay bahal bariis oo barina faraha layska goosanaa, shalaqadadeed bariisi hilibay ahayd. haye maanta waa kan, haddana wax kalaa cunay, takeawaya la keenay, wixiina waa ii tuurayin wax kalan. ciddaada ma weerarey ku yihiin, dabiibkaaga may weerar ku yihiin. midda kale adi naftirkaaga dhuuntaada xakamee. haye nafaqadiiba waa xakameynaysaa, inaad cuntidaa diidaysaay nafaqa darada maa xakameysay, taasay ku fiican tahay sheekadee. laakiin haddaad dusha uga soo dhacday ka waran oo habareeri aniga dhan waxaan rabay in lay dhaho yah yee aheed oo saama u ekeed 10 sano inaa gadaal u noqdaa rabaa. well you can be 10 years younger, gadaal waa u noqon kartaa. laakiin haddaad bartaada ka dhaqaaqi karin, muu malaynaa inaa isbedelaysid. marka saa waxu rabta fiiri caadadi miyaa, caafimaadka guud miyaa, quruxdaada miyaa, caatadaada miyaa, saa waxu rabtaa. laakiin haddaad tiraa waxaan mawadwadi kari, mashiishiidi kari, ma raaraadi kari, dan adigana caad iska dhig. laakiin ani waxaa idii sheegaa meel walba in adduunka laygala soo xiriiro, qofkii ila soo xiriiro waxaan dhaa buug iyo qalin muwadataa. dabiibkaagii dadaalkaaga daacad muu noqonay insha allah. wax in laguu faa'iideeyo ma jeceshahay. nafaqooyinkan waa wax badan, miro badan, qudaar badan, dawo badan, saliido badan, waxaa badan. allaha barakeeya inaad barato, diyaar muu tahay. laakiin haddaad tiraa ka waran dabiibkana waa rabaa inaan wixii daba dhigto oon shaqo ka dhigtana ma rabi, ma soconayso. marka kheyr allah idin siiyo. waxyaaba isbedelaa nagu soo kordhay 2020 waa idin sheegay, 2019 lagu jira idin sheegay. tartiib tartiibaan idin kugu soo gudbin doonaa wixii iska keena bedelaayo. kheyr allah ku siiyo. programmada haddaa ku xirantahay wax badana aniga aana fahamsanayna xataa adi iga fahamsantahay, because 100 waana meesha soo dhigay. inaan sheegay in kale xataa shakiga iga gala, waayo waxaas leeyahay maba lagu fahminba. mararka qaar wallahi anaa afkayga ka shakiyo, af soomaaliga ku hadlaya ka shakiya. dadka ila jooga oo ii saaxiibka ama hadda i bartay ama sanadaha i yaqaanay, horta maba i fahmaan miyaan taaganahay. war dabiibkiina ma rabtiin inuu meel kasoo muuqdo insha allah. haa, waxaan wadwad dan ka dhigo, shaqo ka dhigo, wax kalena ha isku lugoynin. 5 minute intaa dhafoorada qabsan laheedood eed iyo dood meel la fadhin laheed, exercise samey bood bood, dhididkii madaxa ka baxa lugtaha kuu tago, shaawarka gal soo qubaysa insha allah, saliidaha wacane korka la marsada baro, qoro. haddi ka bacdi waxaan rabaa ani inaana ku mashquulin maantoo dhan qof wadwade wax u sheeg. inta ka dhegayso channelka ku xirnoow, inta iyo meelaha kaloon saxiibka kana ka dhegayso insha allah, waxa kuu roon, waxa insha allah hormoonkaaga u roon, quruxdaada u roon, caafimaadkaaga u roon. dhinaca kalena waa idinkaga adeegaa, wax guriga u roon, wax gasaha u roon, wax korka u roon, wax nolosha u roon, wax hormoonka u roon. ani adeega waa ku filana waa kasoo baxaa, adigana qoro baro ku filno intaas, ha isoo dhaafin. laakiin hormoonkii isdardare maamwaano, wixii u roona raadino, waxyaabaha barnaamijka u roon oo waxaasi waxaas u roon, hormoonka u roon, waxaas u roon, waa kuu soo gelina. soo dhegaysa insha allah, weliba lama soo koobi karo. hal dhinac markaa ka hadashid 100 dhinac oo kale haystaa. laakiin markaa aragtid maxaan ku leedaa nafaqo hormoonka u roon, soo orod, kursi soo jiido, soo agfariiso, dhegayso. hadduu ku jiro hal shay oo laga qoranayo, sii wad. waxaa laga yaabaa wax hormoonka u roon
كن شيء إنيهين لبا كن إنيهين شن كن إنيهين بالكو بيكو إن شاء الله هل كان نفق أي هرمون كوران إلهي نبري إن شاء الله أن يسو دونو كو سي برو أف صومالي اللي هلا أكفر يسني ما مواني حيتري لو قد كل هدا تقاني اللي صو كل بح هدا أقول نقف كل صومالي هذا دبعا كهالي أرتي كهالي أم قد عشي كهالي دونو دبار ديغو هاي السوق كدونو اسكو دوبني أو حلقو قبكرا صح إنا وح إلا قبتي دا وحقو قبصو مكران وحلقيها با وحا أكو تلمامي كور كيسي إنا يكو قرانتها وحتر كيسي أنا مي إيه بهند جون ريد أقري وحاسو أقري إنت لغا استعمالا معنهيس وحو أروني هاي حدا حتى أذي وحي أخري سكو كو ديبا سوچ كاغا مي بينو كو قدامو وديب حتر هاي شيغانو نفقان سو هلين نو فيري بل وحتر كيسي laga yaabo inaan maqashid waxa soo roonya waxa soo roonya waxa boqol faahfaahin oo qurux badan inaan heshiin lacagtiina oo quurtiin oo aagadatiin laakiin ma muwaano ma fahminay ma fahminay ani iga dhaaf dooda iyo eeda iyo wax dhaliilka aniga barana marka dambe hadhowna waxa noqonaa wa isbedela inta macaana hoosha ku wado macaankaagii hooshaadaas ku sii daba qaba adigana qeyra laha sii gabdhaha ay dhaho mar walba maama waa kaa faa'iiday talooyinka waa dhegaystaa maasha allah nafaqada waa u fadhiyaa waxaa arka waa qortaa waa doontaa waa cunaa waa caba ilaahayna waa barya inuu daawo iigu daro ummadda islaamkana ilaahay waa u barya ilaahay inuu u birbiriyo wixii u roon thank you so much habaryare qofka saas ila dhaqmo waxa ii soo baxa wanaagiisa xasilkiisa deganaanshadiisa macaankiisa nabadiisa khayraadkiisa oo dhan dabeecaddaas waa midda lagu qiyaasay inay dahab tahay qof aa u tilmaamaysa wax u roon oo dood qaba jiro oo aan ila dagaalaha jiro oo asiga isla dagaalaha jiro oo nerfiska si qaada jiro dabiibkina waa rabaa mana rabo dadkaas oo kale waxaan dhihi lahaa kaamay soo go'in maanta dabiib maalintay kaa soo go'do hawshaas gal midda kale gabdhaha soomaaliyeed oo raba inay isdabiibaan let me tell you something dabiibka maaha cheap dabiibka jeep maaha sometimes waxaa jira malab oo $300 eh waxaa laga yaabaa inaad tiraad inta u socdaa malabkaas daawo miya yes daawo waa lagu sheegay ilaahay daawaha ku daro qofkii dhadhamiyey daawo allaha ugu daro maxaa nafaqooyinka qaarkood marka la qaato oo makaanka isku nadiifina oo wasaq operation loo mari lahaa ee fatatataq uga soo dhee iyo xinjiri iyo qashin iyo wax iswada wata ay uga soo daadanaan aye caloosha dadka qaarkood waa laga qalaa operation ay galaan oo caloosha جس حرادي جودها ويكون نقطة بر إيو حبق إيو كل يكون نقطة نفقوين كقار مركا قايت سلاك طب ويس نظيفين طب دي ترى را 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 جوحي لون وصو دادنا أدو أبقى هي كاسو دادنا Can you imagine أدو جوغو ودمضا أو قلين كقرش كعلا بحيث دا ديجا أو دكتور كينو كويرا دا قلين بعد حي قلين كين انتا سو كون أو يهي inta soo kun iska dhaafay $200 khayra nafaqadaadu dhan ay ku hagaagsa kartaa laakiin yaa ku sheegay hadii marka aqoon kororsiga oo waanada iyo fahanka iyo faahfaahinta saasay ku fiican tahay ilmaha ilaahay baa bixiyo caafimaadkaaga boqolkiiba boqol haduu yahay iyo caafimaadkaaga haduu boqolkiiba toban yahay oo sakaraad tacbaan bukaan socod aad tahay ilmaha isku siyaa loo qaadi karaa ilaahay baa qofka qaadaayo sagaalka bilood caloosha ku wadaayo wiilka dhalaayo gabadha dhalaayo mataanaha dhalaayo saddexda dhalaayo afarta dhalaayo iyo ka badan intuu ilaahay ka raali noqdo ilaahay baa garanaa qof qaadaayo hormoon qalqalka la sheegaa naftirkiisa waa lagu dhalaa ninkuu ilaahay siina laakiin muhiimadda waxaa laga hadlaa adiga horta bal wax ma fahansan tahay mugdigii ma ka soo baxday nafaqooyinkii ma kala baratay ciladaha hormoonka ma baratay kuwa wanaaga ma baratay xaalkaaga muxuu yahay jirkaaga ma taqaanaa maxaa qaldan dhaktar maa tagta testi maa martay ma laguu dayriya ma nabad qabtaa sometimes gabdhaha ayagoo nabad qabay haddana dayrinayaan haa halkaasay xanuunayso saasay wax iga yihiin kana kanaa jiro wax ka hadlaysana ma jiro dhaktarka waxaa u tagtay waa sugu weyday xilligay kuu gunta maayeenaa qorneen haddee qorantaa waa guntami lahaayeen adoon diyaaro ahayn a guur lagugu waca dalaq waa gale adigoo urlaa is arkee because waa laba caayay hebel hebelaa wuxuu dhalanayay xilligaasi xilligaas ama heblaayay hebel hebelaa wuxay dhalanaysay xilligaasi xilligaas hooyooyinka qaar waxay dhahaan allah gabadhaa guurkeeda wuu soo degdegay ilmahaasaa ka dhex iyaayay of course waxa waaye owlaadda xilligee dhalanaysa way qoran tahay sax
marka naftaada ku qancitaas ma qorno 10 sano inay ka adahan, 5 sano inay ka adahan, 3 sano inay ka adahan. Mararka qaar waxaa ila soo xiriiro gabdho oo aroos eh, cilaankooda iyo cijahooda kasii dhex muuqdo bil ama labaa la qabaa. Aroosad waa weli arooskee looga tahniyadeynoya, weli wax ma dhalinay ku leeda, xaala dhalaa maba lagu dhali kara intaas bee. Dhiiggii lagugu keenay guriga kiisi kaleba ma kugu dhicinba weli. Marka tartiib noqda, amurta qeyra laa ka dhigo, fadlan noloshaada fiiri. Reerka ha gebagabeyn, haddaa dhaqaale isku dabiibta aadan haysan, haddaa haysatidne ha isdadajinin yaa, adigoo wax fahansan oo waxaa rabtid og oo nafaqo inaa barata rabo oo dawo inaa barata rabo oo dantaada inaa baratid rabtid, dharar kugu jirin hooshaan gal. Ilaahay inta u guntay oo habbi ah oo ilmihii kasal gaareen, intaan arkay waa dadka xasilka ah. Xasilnimadane adiga markaa ogolaataa la noqdaa. Tartiibtaada noqo, tartiibtaada noqo. Hadda fiiri waxaan idin dhahay jurnalka, joogtaa idin kugu soo galaa insha allah, maadaama aan dad badan aan la shaqeeyey. Dadkii aan la shaqeeyeyna maasha allah ay dhiirigelinta caafimaad weli rabaan, qaarkood xataa nafaqooyin joogto luuqa loo geliyo ay halkaa kasii wataan kheyraadkooda. Inta fadhiyaan qaar aniga i daneyna inay ila soo xiriiraan oo la shaqeeyo, qaar i ballansadeen oo ii sabraayaan. Ha ka xanaaqin haddaan hore message-kaada kasoo jawaabin, hal qof ahay hawshuna waa badan tahay. Marka adigoo sabarsan, adigoo qanacsan, adigoo wax kuu bilaaban yihiin, adigoo nafaqadi xataa fiiriyatay ii hagaagtay, taan wax ka faa'iiday, wixii oo dhan oo kuu kala waadixsan haddaa ismaqalno, waan ismaqalnaa gabdhaha qaarkood. Walaa waxaa is leedahay 10 sano may gabadha ay taqaana, say wax u fahamsan tahay maasha allah. Aniina waa ii howl fududeyn, iyadina waa u howl fududeyn, dhararna ma jiro, dabiibkeedana si smooth ugu shaqaynooya, si ay iyadana ku habisan tahay. Ilaahayna maaragtaa u sahlee wax kordhis ay rabto. Marka degdegta iska daa, dhaqaalahaaga fiiri, dabiibku ma aha wax raqiisa. Haddaa tiraa maanta caado khalkhala ahaayo, dawooyinay rabtaa, cuntooyinay rabtaa, adeegay rabtaa, caado khalkhala ahaayo lama ii soo sheegaysa ani. Shaaxaxay rabtaa, daawooyinay rabtaa, saliidiyay rabtaa, masaajay rabtaa, wixii in lagu tilmaamaad rabtaa, wixii inaa gadataa kugu haboon insha allah. Marka hoos ka soo bilow, dharigaada ka soo bilow, hurdadaada ka soo bilow, ducayso, ilaahay bari, sadaqayso. Waxaa la yiri hadalka macaanba sadaqa buu galaa. Hadalkaaga macaanka dhig, salaanta badi, ducada badi, insha allah cafiska badi, iyo seexo, socodi, jimicsi samee, soo jadow ku qabo xaas ataa ii duceedhe, waalidkaaga ii duceedhe, adiga ducayso, ilaahaygii ku qalqay, cidna kaama xigto. Bal horta tartiib bejkaaga hoose soo dhis. Dhiigiyaan waayey, caadadii waa ebera la yiri, ugxaanti waa ebera la yiri. Adigu dayrada lema soo arursatay, dhaqaatiirta way idinka raayeen soo ma. Qofkii u taga waxay leeyihin oo nagnagiiganaa tahay, bye bye, nagnagiigana tahay, dhaqtar kale u tegay, haddana sidii oo kale oo ku qalaa, midka kale oo ku daloolina iqal, haddaa rabtay idalooli, ugxaanta meesha ku jirta waa la qalaa, tubooyinkaaga waa la qalaa. Tubada horta insay u taallaa ma taqaanaa, haddii la qalana see la yeelaa. Adinkaa, adinkaa nooc min ajabaan inaa idinla sheekaysta wax ku fahmaysiin, nooc min ajabaan. Wayaabe, wayaabe, wayaabe. Gabdhaha qaar aroosa ayay ku leedahay, waxna ma dhalin. Ani gabadhaasay ula hadlaa marka, maam waana 3 bilood la qaba, weli wax ma dhalin. Horta gabadha ma ogtahay inta wax lagu dhalo? Yaa allah, 9 bilood aa lagu dhalaa, marmarka qaar 2 wiiga lagu darsadaa. 3 bilood la qaba, weli wax ma dhalin. Yaa maskiinta gabagabeeye ee guriga ka fadhi weysa aroosada oo weli cilaanka u saaran yahay. Yaa gabagabeeye caadadeeda yey tahay, yaa xisaabinoo caadadaada, yaa daba dhigta caadadaada, hay wax ma soo wadaa, hay wax ma soo wadaa. Intee aada suuqa ma tagaa rooti caan camal ma soo gadanaa ilmaha? Ilaahay goorku kuu guntaa guntamaan kowde, adigana haysta dejinin. Dadka ku gabagabeenayane salaan, qofkii ku dhaa wax masoo wadaa, ii war heblaa seetan fiicantaa reerkii ka waran, yaa insha allah saas ku dheh. Markii lagu dhaa uur maa leeda haalaba, ii war fiicantaa fiicantiin, alaayaantaa kuma arkine saaxiiba, ii war seeta
سلام سلام انا دافع ورما لها ما يخدها نو كبيبي انا ارجع كبيبي كبيبي سلام ودعيسو دعيسو الهي بري انا غني يسو دواده خير اي فرحه لي سو دواده صاحبه دا الى تهي صاحبه اسدجي ان شاء الله ياه خير الله يسي هدا يسو راديدان ود اي دوبيسان الله انا ما شقيت 2020 هي كدبي عود اي دوب عود كاغه marka haleelo magacaaga da ka dhaxwaashi ba ka dhaha magac laan ma tiidiya gabar soomaaliyeed marka ku boodaysid iska dhaaf jumladaas magaca habarta adooga ku bixiyaan ii sheeg uma heblaaya xataa idahaysiin ana aan u gaado kuma weydiin ilaahay ku deysto magaca adi leedahay ii sheeg maxaa ugu xishoonay magacaaga adi magacyadii hore miya magacaaga waxaa ugu xishoonaysa ugu lixleexanaysa heblaaya leedahaa dhah insha allah maama halkaasaa jooga saasi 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 wax iga yihiin adigaan gooni ku rabay inaan ku ballansado haddaadan i ballansanaynin ama aa ku talo jirin inaa iballansatay youtube ka fadhi anaa kuu imaanaysa anaa kuugu sheekeynaa talo tusaale nafaqa waa kuu sheegaa halkaada ka dharag free kuu ah qaado allah kuu barakeeyo mac salaam gurigaaga adoo joogo dharagaan ku dhahay markaa warka dhagaysanaysid xariga dhagaha insha allah gasho waxaa la yiri ubaxaan la waraabin ma nuuree luuq gal dhagaha iska waraabi fitamiinaadka iyo nafaqada iyo talada iyo halkaa ka dhuuq insha allah yaahe jiro joogo jinkaaga la dheelo dhammaanteenba amuurta kheyr allah kaaga dhigo allah nooga dhigo dhammaan aan isku soo duceyno hay aada idin salaama aada idin jeclahay channelka haddaa soo jiidato kursi oo nala fariisato subscribe saaratid saaxiib waxaan allah kaa dhigo aamiin ya rabbi af soomaaliga haddaa qortidna salaam soo qor duco soo